gudoomiyaha degmada waaberi sugaal cali ayaanle iyo gudoomiyaha dhalinyarada waaberi canab cabdiraxmaan maxamuud oo ka duulaya doorka dhalinyarada ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka wacyigelinta iyo la dagaalanka maanduuriyaha ayaa gudaha degmada ku qabtay kulan dhalinyarada ay uga wada tashanayeen arrimahaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada basma caamir gudoomiyaha dhallinyarada gobolka makraan iyo qaar ka mida gudoomiyaasha degmooyinka ayaa qayb ka ahaa kulanka dhallinyarada degmada oo ay hormuud u tahay gudoomiye canab ayaa koox-koox uga doodaya doorkooda ku aadan dib u dhiska wacyigelinta iyo la dagaalanka muqaadaraadka ugu horreyntii waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha dhallinyarada gobolka banaadir doorka dhallinyarada ee ku leeyihiin nadaafadda iyo bilicsoocelinta doorka dhallinyarada degmada waaberi ee ku leedahay amniga iyo xasiloonida doorka dhallinyarada degmada waaberi ee ku leedahay la shaqaynta maamulka intaasoo dood ah waxay noo bilaaban doontaa markii khudbadaha oo soo dhammaadaan waxaana rajaynayaa dhallinyarada degmada waaberi inay si qurux badan ugu soo bixi doonaan fikrado muhiim ahna ee meeshaas ku qori doonaan annagoo rabno in warbixintan aan u gudbinno maamulka gobolka banaadir markii ay dhammaato 17 degmo iyo 3 deegaanba 20-kaas markii ay dhammaato waxaan rabnaa annaga wixii degmo walba aan soo qortay oo ku aadanay sida ay ugu qayb qaadan karto horumar ka socda caasimadda inaan u soo gudbinno maamulka naga sarreeya ee maamulka gobolka banaadir ugu horreeya duqa magaalada si loo arko dhallinyarada maskaxdooda waxyaabaha ka guuxayo iyo waxyaabaha dhallinyarada ku jiro marka waxaan rabaa dhallinyaro waa ku mahadsantihiin maanta inaad runaantii aad imaadaan degmada idinkoo consolka matalaya degmada waaberi waxaan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada oo runaantii nagu martigeliyey degmada waaberi waxay muhiim u yihiin dhallinyarada degmada waaberi iyo dhammaan dhallinyarada gobolka banaadirba sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen sidii loo soo celin lahaa bilicda caasimada runtii maalmahan gudoomiye makaraan iyo tiimkiisu waxay ka jiifaan sidii loo soo celin lahaa bilicda waxaan jeclaan lahaa inay dib ugu soo laabtaan saaxaddii aan isku naqaanay ahayd in dhallinyarada degmo kasta ay abaabul ka sameeyaan degmadooda korna u qaadaan laamiyada dhex mara bilicda degmada markaasi ay joogaan mar kale waan idiin mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada waaberi sugaal cali ayaanle ayaa ku dhiirageliyay dhallinta degmada in door wanaagsan ay ka qaataan horumarka iyo la dagaalanka muqaadaraadka iyaga oo kaashanaya maamulkooda degmadan xadaariga ah ee qadiimiga ah ee taariikhiga ah dadkeeda ehelka u ah ee runahaantii quruxda badan ee runahaantii abaabulan waxay idin leeyihiin degmadu waxay u baahan tahay hiil iyo ho waxay u baahan tahay horumar intaa ka ballaaran waxaan rabaa inaan ku noqdo barnaamijkan maanta aan u madalsannahay waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane maxamuud cumar maxamuud maxamed cumar filish oo runahaantii inoo jideeyey ama inoo furay waddo ah in dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo run ahaantii aabayaasha ilmahoodii ku basbeelay ama ku lumay daroogada iyo maandooriyaasha maantana ayagoo doorkii dhallinyarnimo la qaadanayo waxaa barnaamijkan horkacayay gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka banaadir gudoomiye makraan oo run ahaantii maanta madal loogu yahay degmada waaberi gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada waaberi canab oo howshaani udubdhexaad u aheed oo ka soo shaqaysay waxaa dhammaan waaxyaha iyo ururka dhallinyarada laga wada shaqeeyey sidii looga hortegi lahaa maandooriyaha degmada waaberina heer gudoomiye heer ciidan iyo heer ma garanaysaa waaxyo waxaan u duubanay inaan soo qabqabano maandooriyaasha iyo inaan laala intii markaasi ee ku lug leh waxaan rabnaa horumarka degmada waaberi inaysan u istaagin in markaasi daroogo lagu galana aysan u noqonin wax markaa horumarkeeni waxyeela waxaan rabaa inaan mar kale ku soo gabagabeeyo barnaamijkan waxaa halkan fadhiya waa ururkii dhallinyarada iyo qaybo kanima ka mid a markaa waaxyihii waxay ka doodi doonaan oo halkan loo qaybin doonaa maandooriyaha iyo doorka ay ku leeyihiin inay ka qaataan dhallinyarada sidii loo joojin lahaa dhibaatooyinkiisa si markaasi ay ugala noqdaan waaxyihii iyo dhammaan xaafadihii degmada basma caamir jakeeti gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir oo gabagabadii kulanka ka hadashay ayaa mahadcelin u jeedisay bulshada iyo maamulka degmada waaberi iyadoo kula dardaarantay doorkooda ku aadan wacyigelinta in ay sii laba jibaaraan dhallinyarada gobolka banaadir aadaan ugu mahadcelinaa siday iskugu duban yihiin ee mar walba ay ugu qayb qaadanayaan kaalinta ugu aadan dhallinyaronimadoodii iyo doorka ay ku leeyihiin wadaniyadda
ee u taagayeen har iyo haween gudoomiye Makran oo ayaantaaneeti wacyigelintii hore ee duqo magaalada Muqdisho ugu soo waday degmooyinka gobolka Banaadir mid kale oo la mid ah oo gaar u ah dhalinyarada gobolka Banaadir inuu hadana gobolka Banaadir u taagan yahay doorkiisii degmada saddexaad ee maanta aan ku suganahay tahay degmada Waaberi Waaberi waxaan ugu mahadcelinaa sida ay isku duuban yihiin iyagii hooyooyinkoodii iyo dhalinyaradoodii maamulkoodii ee gudoomiyaha maxkamadda gobolka ee degmada Waaberi su'aashiisi waa sax maamulka intaan wacyigelin wadnay degmada maxkamadda ku taala gudoomiyihiisa iyo gudoomiyaha degmada meesana iman jirin wacyigelinta waana muhiim inay yimaadaan sababtoo booliska iyo degmada shaqada ay soo qabtaan xukunkiisa waxaa iska leh heer maxkamadda ee sharciyada loo eegaayo qofkaas markaas lagu soo qabtay maandooriyaha qofkii fulin lahaa ama xabsiga geyn lahaa inuu yahay maxkamadaha dalka ama kuwa degmooyinka gobolka Banaadir ku yaal dhalinyarada siday haddana ugu qayb qaateen inta meelo dib u dhiska lagu sameeyay ee danta guud ah ee si isxilqaan ay ugu dhiseen ayaa haddana loogu taagan yahay looguna filana inay u dhisi doonaan inta dhiman horumarna samayn doonaan quruxda iyo magaaladan iyo bilicda iyo bisnisyada aad arkaysaan oo ganacsiga inta ugu badan waxaa iskala dhalinyarada Soomaaliyeed Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha